السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان سومالي وين ميلو بدا دونك كجوكتان كسو دوما دا چانل كيغا لان انجلش عمر هل كان محاكو سو بانديغا عشرير او غزغوصا او كوبان او ادكو بران كرتو لوغة دا انجلسيغا مدير او آدي آد او كوبان حد دواها موغان المقالدي دا حد ديتا هاي مركادي كواد او چانل كيغا اتصو بوغاتو ها إلا بنينات سبسكرايب اترهدو غامبليل كانت فرطو سي اد اوخوطو داودة هكوواد اي مغالدان اي سوغوالان اوكي عشر كينا ما انتو حكو سابسيني هاي preposition. What is a preposition? Preposition is a word that is used to create a relationship between other words within a sentence. حدابا سيدا يدابا مركا اد جملة صح اح او دمستران او لغة انجليسيغا اح aad samaynayso waxaad u baahan tahay erayo u baahan tahay erayadaas waxaa ka mid ah noun pronoun verb adjective adverb preposition conjunction interjection so waa 8 parts of speech ka ka soo hadlay marka preposition ku marka wuxuu sameeyaa wuxuu isku xiriiriya erayadaas ay isku xiriiriya si aad jumla sax oo dhameystiran aad u samayso tusaale ahaan kowaad aan isla aragno the cat is sitting dash the table بصدو وحي فلدا ميسكا يا سو ماشي سي وحبا كان مقال جمله سي مركه ما دمسترنو جمله سي ان دمسترتد وحد او باهنت هاي مركه بريبوزيشن بريبوزيشن كمجاس او اد كا او هبونا وحا وهي اندا سو خلينا مركه ذا كات از سيتينج اندر ذا تيبل سو اندر ذا سي مركه وحي تهي بريبوزيشن اوكي 3 تايبس اوف بريبوزيشن ايا راه مركه ان ان لو وداغو ان ان سو بانديغو oo ugu cadcad oo ugu muhiimsan marka aad rabto inaad preposition ka aad wax ka barato midda koowaad waxa la yiraahdaa preposition of time midda labaad waxa la yiraahdaa preposition of place tan saddexaad waxa la yiraahdaa preposition of direction preposition of time waxa loo isticmaalaa waqtiga ay wax dhacayaan preposition of place waxa loo isticmaalaa meeshii wax ku sugan yihiin preposition of direction waxa loo isticmaalaa jihada ay wax ka dhacayaan aan isla socono marka mid koobaad aan soo qaadano marka preposition of time preposition of time waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalaa waqtiga ay wax dhacayaan waxaa ka mid ah preposition of time in on at before iyo after intaas ayaa ugu muhiimsan kuwa kale way jiraan laakiin intaas iyo waa inta ugu muhiimsan oo mar walba aad loo isticmaalo example koowaad tusaale koowaad my birthday falls in january my birthday falls in january dhalashadeedu waxay ku aadan tahay bisha janaayo dhalashadeedu waxay ku aadan tahay bisha janaayo so intaas marka waxay tusinaysaa time waqtiga ay dhalashadaada ay ku aadan tahay tusaalaha labaad it gets cold at night it gets cold at night so at as waxay tahay marka preposition habeenkii qabow ayay noqotaa at midasna marka waxay tusinaysaa waqtiga ee qabow noqoto waqtiga qabow noqotana waa habeenkii tusaalaha saddexaad my vacation ends on monday dalxiiskaygu wuxuu ku eg yahay maalinta isniinta on taasina waxay tusinaysaa preposition of time midda labaad waxaa la yiraahdaa preposition of place preposition of placena waxaan dhahay waxaa loo isticmaalaa meesha ay wax ku sugan yihiin waxaa ka mid ah ayadana in on at under below intaas ay kan waxaa loo isticmaalaa preposition of place waa inta ugu muhiimsan oo mar walba aad loo isticmaalo so in on iyo at ayakana waxaan ka soo hadalnay waxaan kale u soo qaadanay tusaale ahaan preposition of time laakiin waxaan ku kala ogaanaynaa inay kala duwan yihiin meesha loo isticmaalo isticmaalkooda lagu kala ogaan karaa meesha ku kala duwan yihiin aan isla aragno marka tusaalaha koowaad the books are on the table buugaagtu waxay ku sugan yihiin miiska korkiisa on taas marka waxay tusinaysaa meesha buugaagta ay ku sugan yihiin tusaalaha labaad the plane is just below the cloud diyaaradu waxay ku sugan tahay daruurta hoosteeda soo marka below das ayadana waxaa loo isticmaalaa
preposition of place. قيمت سدحاد وحالي إلى هذا preposition of direction. preposition of direction وحالنا هني وحالله استعماله جهدة أي واحد كده عيان. وحكمل the preposition of direction to, into, from, up. يكوا كلا لكن أنت سأي أقوم همسن وبدنا أدل استعماله. تصلح كوادن صلارنا. We went to London last week. annaga waxaan aadnay London ayaa aadnay caasimadda ingiriisiga usbuuc la soo dhaafay toodaas markaa waxay tusisaa jihada dadka aadeen xagee aadeen London ayaa aadeen tusaalaha labaad he climbed up the hill asaga wuxuu fuulay buurta aftaas waxay tusisaa direction qofkaasi uu aaday wuxuu aaday buurta dakhada ay aaday tusaalaha saddexaad I came from Mombasa last week. Aniga waxaan ka imaaday Mombasa isbuuc la soo dhaafay. So from taas ayaan waxa tusisaa direction kaad ka imaatay ama jihada aad ka imaatay. Okay, wakuma asantii daawashadeena. Casharkeena maanta halkaas ayuu noo eegayay. Waxaan maanta aad u sharaxnay preposition iyo saddexda qaybood oo preposition uu kala qaybsamo oo badanaa ay dadka aad ka isticmaalaan. haddii aad daawadno 10 kan 10 kii ka horeeyay oo ah 8 parts of speech iyo nouns iyo pronouns waxaan ka soo hadlay saddexdaba linkiga hoos ayaan soo dhigayaa si aad u soo daawato videogan haddii aad aragtid ha ilaawin subscribe aad tirahdo gambaleelkan aad furtid si aad u noqotid adigaani daawadaha koowaad muuqaalkayga ay ku soo gaaraan goodbye